waan ku weydiiyey kalamaan ma dhageysatay war naga tag oo maxaa dhacay mar dambena su'aal ma weydiin kartid sabab kalamaan ma dhageysatay markaad leedahay maxay sheegtay ma tiraahid horta sheekadan kalamaana markii aad maqashiin maxaa tiiriya may erti midiimiidaysay maahino dulmidiido dulmi doonaan aragne dulmidiido dulmi doonees ku noqon warsaas maahan xalka diido xilka doonaan aragnaye xilka doonow xalka diid ha isku noqon war sidaa ma ahan madax doono madax diidaan aragne madax doono madax diid ha isku noqon waraysta sidaas maana waxay tahay musuq diido musuq doonaan aragne musuq diido musuq doona isku noqon aryaadaha saas ma inay dhegeysan dadka doonow dadkii laayaan aragne dadka doonow dadkii laysa isku noqon warsaas maayinku ku dheelen sharci doonow sharci diidaan aragneye sharci doonow sharci diid hay isku noqon warsaas maayin haysto waxayd qarax diidow qarax daayaan aragne qarax diidow qarax dees hay isku noqon war maanta waxa la wixii filan Soomaaliya ka jiri ayaad la xasaarteen ilaahay inga aqbala warnimada waxaan maqli jiray warka hore war soo dhaaf oo waralboodku kuma jiro aada saaqna wuxuu dhihi jiray galmudug waxa lagu yaqaanaa dooni mayno maanta warkaas waa beenooba xildhibaanada galmudug ayagoo udboodii dhibahoodii wata ayay isqaad ka qayb qaateen waxayna yiraahdeen waxaan ka jawaabnay baaqi madaxweynaha Soomaaliya oo dhul dheer baa way maanayna dhul dheer war maxaa soo diray ama ka soo dhunteen war xaafis xabad joojin baa jirto yarmaana shaqo joojina jirto kuma dhihin warnimada xildhibaanada galmudug waa salqaan ka qayb qaatay maxay ka yimaadeen mise dhuusa mareeb war labadu waa galmudug ha ku mashquulin meesha doonaa ka yimaadeen eedigi saari ba guraasana wir la madin leeyahay wir ariyaadaha waxa la yiri mihil la rabo meel kaloon la rabina ku reeda tal mihil la rabo meel kaloon la rabina ku reeda tal haye war waxa la yiri nin loo raba horeen badana amba reeda waa ka roge wareer muuse laxda farxiiska baa ku saartay warnimada madaxweynaha Soomaaliya wasaaradda gaashaandhigga fadhiya baa la yiri wuxuuna la shariyaa baa la yiri taliyaasha ciidamada madana waxa loo malaynayaa duulaan culus inuu dhaco yaa ma bilowda muddo khilaaf dhaca madaxweynuhu gaashaandhigga aadi jiriye warshadda February soo dhow warnimada aanu 12 xal oo dhan gabay baan u soo jeeday nimaad xalay oo dhan qaan ku haysa xaatirihe waxaan iri 4 sano xilkii loo ballamay inuu dhamaanayo oo mucaarad lagu soo salladay ku tirtirinaya markay kala bargaarto qofkiisii naxnaxayay kaambeenka xiga waa inuu rag u diyaarshaye maxaan gabayga uga daalayaa waa mid la ogaay maxaan gabayga uga daalayaa waa mid la ogaay warnimada axmednimada waa tuu yiri dowladda xiriirkaan u jarna aga war magacyada madaxweynaha dhanba waad ka tagtay al-sayid al-sheekh al-islaam warnagada warkaan naga dhexgelina waxaan maqli jiray ilkaada soosay ka xiriiraan wasiirkii maaliyadda Jubbaland Cabdirahiid Jire Qalinle oo xafiiska ra'iisul wasaaraha ka dhamaanayn baa la arkay war xildhibaanadii xafiis alqaamayaba waa la arkay warwaarada xildhibaanadii musuq maasuq ay ku eedeeyeen musuq maasuq naftirkiisa musuq maasuq ku eedeeyha aniguna war lafda gareeb halka oo masuur u yimid wariya walba oo galdan irikii goori hoos ma kii jiidaw boowe Puntland madaxweyne Dani wasiiradii xulidooda ku mashquulsan yahay dad muhiim ah ayuu raadinayaa war Cabdulla kaas ma ku jira waxaan yiri anigu shacab ruux dambiile iska daba lugeeye hadii lagu dagaala hadii uu daraa jiray maanta dawladnimo iyo qaran daaficiisan u diyaar garowno danteeni ogaane ka daadagaysa nin walba maanta dantiisa helo qaran baan daafacaya ayuu ku marmarsiyo dadka kalena qaran dibis buu ku heeday warka looma dhama horta dambiiluhu waa kaay war waxaan maqla talyaaniga in lagu xiray wiil Soomaali oo dadka tahriibi jiray waxaan lagu xukumay xabsi daa'im waraadaga waagu yaraa oo qadcaba kowda warkiisu qabad male wariyaha talyaaniga laftiisa in la soo xiray astaayla sababtoo ah meesha dhabo dadka u tahriiban waa asaga midda kale wiilku wixii uu tahriibiyo ka daba tahriibay talyaaniga xaq ku dhaco sidaas wiilku ugu galay warnimada warana geeganka faraanay hadeegi
ما إلى أري موت لما لقول لي ولا أجي وذي ضم ولا أروره إذا هلا ما قاب يلا أري ورما ينسوا بمديان أرينا يلا تتكلم كتلا ما يهلي أري أنا رير ما اللي أبصنا توقع الرفلي توقع كوها وأنا كوري ده هي دبلم الدين ليه ما إلى هايز مسكين مسكين فوق الله ولا ملقول ليه مسكين إيه أتما بساقو مكستحاد ولا حان لغي أترى لغاية هلقا سيبه ورنما يوحي لبالو قاد لا دين لحريو أنا قلنا لبالو قاد الله يا ما الله يقول دارا ورنما توقع الرفق ودها يروه ورحير عليها محكمة إذا قالوا كسر وحاوي هذه دنبيا داعية وحلو جست وحاوي بدن هبك عيستان عينك الدولة ده ورحير عليها ما قالوا على ما أنا كسر عينا داعي هبك عندك الوداع ما علم الدولة أسكره ورنما أنا مرة وراني هبك إذا ما الدولة عيستان شعبك اللي دفاع هذا اللي دفاعنا يا اللي دلين ورشلة يودن بيسي ويحنون صنع سدير عرورة يستان لقى السوق هذا مطبشات صارن إسكيش كونوا عسكر دولة كودش ورمانت مركب وزجير أي بدل لك ودرين أي لما الدولة ده ما بين هو إيران كروما يتنويداي ما يرجع تاني كساسة أنا المهيج جال كبر رأسنا قريان دبور بعير كدكتي أريانا قدومية قبل خبنات روح وردت كجدت كبسها يا برعة بدات واسكم مت ورانا جزنا نساواتي دم بتاعي قدومية لف جزنا قوة ودس ورنا وعليري روح أدور لقى ربع هيو بحالكسور روجي وتاكر رجوا يروح وكاد عيو إذا تم مت كلاس في ررية إنها تكسر راكتو خلنا كم وتشيرور يا إيمان أريا وعصبا غاري وحلير مجاعة بسامل كالي كميل حليين ورهيد على سماعنا عفقوا ده مساعقنا يا لينا قردوه على شوارع عرك الله صعد عليه وعنا خميدة أمير يمنه ورهيد اليمن أيضا دقال كالصعداء حدود دقال ربو أيضا مقدر رمحون قصة دولة تبا كده وراميرك بيار بوليه يمن نقف بيار له لقمه وقالينه كده قالمه أريادها أنا قوة يا أبانها شجاعات أركيو إنتما كصاب بحيث الله يسايا حيتها ورحنا سعيد وفود استمية باركن ورهيدها دادك بدارت له واتين نافذة القطرة مركا نمان كاسو حقوق دستورية بيسكالوميين يا تبعي كدورتين حي اسكالوشين هذا سجاعة وكوفيد ما كسر حنايا أبدا ما تجي داو يجي في ده وريح اللي معنا ما حد لا ماشي ما يتكلم ورهذا عمرك يجي الله يسكره يستانه هو كلام اللي ميو به ما يننيو هي هيدا الأركان